reer soomaaliyeed oo degan caasimada magaalada u dhow dheerada Banta musiibo yar waxa ku dhacday ah in gurigoodii uu dab ka kacay. Guriga markaa waxaa ku jiray afar caruur ah oo 10 sano ka yar iyo hooyadood iyo aabahood. Markaa wadkii wuxuu qabsaday ama dabkaasi wuxuu sababay in hooyadii iyo afartii caruurta ahaa ay ku geeriyoodaan, aabihiina inkastoo warbixin rasmi ah booliisku uusan weli bixin ay u suurto gashay inuu meesha ka soo baxo, taasna macnaheedu waxa weeyaan wadkiisii baan weli gelin. Gurigii dab baa ka kacay, aabihiina waa joogay. Marka dab ka kacana waad ogtahay oo meeshu way xirmaysaa. Marka aabbaha marka halkee buu ka baxay guriguse ma wuxuu ahaa guri dabaqa miyuu ahaa mase guri house ah ayuu ahaa oo maaragtay dhulka ku yaala? Gurigu guri dabaqu ahaa oo lix dabaq ka kooban, reerkana waxay deganaayeen dabaqa ugu hooseeya. Sida warbixintu nagu soo gaadheen waxa weeyaan ama booliisku u sheegay, hooyada iyo caruurtu qol gaaray jiifeen, qolkooda albaabka uu u furnaa, aabbahana qolka uu jiifay albaabka uu u xidhnaa. Marka dabkii marka uu kacay uu dhashay, gurigii qolkii ay ku jireen caruurta iyo hooyadu deeqii toos buu galay. Taasaa markaa waxay sababtay inay afartoodu meesha ku geeriyoodaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday waddanka Finland. Qoys Soomaaliyeed ayaana lagu soo warramayaa in dhibaatadaasu ay gaartay, dhibaatadaasi oo ah dhimasho si xun u gaartay dadka. Haddaba dadkaasi iyo dhimashada gaartay waxaan khadka Skype-ka ee waddanka Finland kula xiriiray Mukhtaar Maxamed Abiib oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Finland. Mukhtaar, waa ku salaamay, waana kaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga oo aad na siisay. Bal dhacdadaasi sideeba u dhacday? walaal, waad ku mahadsan tahay salaantaada. Midda kale, waad ku mahadsan tahay casuumaddan aad ii fidisay. Haddaan ku bilaabo dhacdadu say u dhacday, horta maalintii axaddii aroornimadii, adigu ilaa saddexdii habeennimo, ayaa reer Soomaaliyeed oo degan caasimada magaalada u dhow dheerada Banta musiibo yaro waxaa ku dhacday ah in gurigoodii uu dab ka kacay. Guriga markaa waxaa ku jiray afar caruur ah oo 10 sano ka yar iyo hooyadood iyo aabahood. Markaa wadkii wuxuu qabsaday ama dabkaasi wuxuu sababay in hooyadii iyo afartii caruurta ahaa ay ku geeriyoodaan, aabihiina inkastoo warbixin rasmi ah booliisku uusan weli bixin ay u suurto gashay inuu meesha ka soo baxo, taasna macnaheedu waxa weeyaan wadkiisii baan weli gelin. Arrintu halkaasi hadda maraysa. Waayahay, dabku muxuu ka dhashay? Maanta warbixintii ugu dambeysay booliisku bixiyeen, ugu dambeysay markii hore waxay yidhaahdeen waxaa jirta bahal waddankan guryaha kudhex taalla qaarkood oo la yidhaahdo Stauna, waa meel waqtiga baraf oo kale la isku kulleeyo, dadku ay isku kulleeyaan gurigooda. Marka reerka waxaa ku taallay Stauna. Marka warbixintii hore booliisku waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in meesha Saunada ay yaalleen alaab aan loogu talagelin, waayo meesha inta badan marka la isku kulleynayo bay dadku galaan. Haddaad laakiin alaab kala dhigto oo dab uu ka kaco, waxaa laga yaabaa khasaare fara badan inay keento. Booliisku laakiin weli muusan sheegin sababta cayiman ee keentay dabka. Waxaa kaloo sheegeen guryuhu waxay leeyihiin waddamadan aan joogno, bahal yaroo markii dabku guriga ka kaco sheegaya guriga inuu dab ka kacay. Waxay yidhaahdeen gurigaasi muusan lahayn, laakiin wax weli xaqiiqa lama sheegin. Waayahay, marka dabku markuu intaasi ka kacay waxaa la sheegay hooyada iyo afarta caruurta ah sida adiguba aad sheegtay in ay meeshii ku dhinteen, aabbihiina waa joogay. Sidee aabbuhu ku badbaaday? Warbixinta booliiska uu bixiyey waa arrinta hadda booliisku soo sheegay ay xiisaynayaan inay baadhaan, laakiin sidoo kale booliisku waxay yidhaahdeen ilaa hadda kama shakisanin inuu dambi dhacay meesha, yacni in heerkaas dhibaato loo geystay darteed ay geerida ugu tahay. Booliisku waxay yidhaahdeen kama shakisanin qofka, aabbaha kama shakisanin bay yidhaahdeen, laakiin baaritaanku weli wuu socdaa. Aabbaha kama shakisanin marka ay leeyihiin ama dembi meesha waa ka dhacay, ma waxay isleeyihiin wuxuu
قدر أي كل عدمية إسلايهن مسوحة إسلايهن وحان وحلا قدم بيوي أنت بدن دتك الرجال بيت كعرماه سو كل مرة كده عند إنه ضد إسلامي ونها وحن وحن ما يسنها هي إن قدر واحد كستوي لاي وقرأ ودعيه لكن هي ودي وحيلا أسمع من سنو وح أي أنت بدن أي كشك يعني استعدادان ما لقي يا بعرين تاني وقدم بيو الدمبي وقف كلا كأنه أوكل مركا كان أوكل إمك ما دام أبي وكبحي إنك استوي ليه هنا أنا الدمبي كمشي كسرين هذا هو حي ربان إلا أصلك إن الصواب بعدان ما لقي يا بعرين حتى وح كلا إنه كأنه عرين تا وهي مركا جوري دبا كعي أبي هنا واجوجي مركا دبك كعنا وادوكت هيو ماشي ويحرميسا مركا أباها مركا هالكيوب كبحي جوري قصة موحو ها جوري دبقة ميو ها مس جوري هاوس آه أيو ها أو مارك تاي نلك كويل قرن معناها جوري جوريها أو عن دبقة هين كبدها باكو فهمي وحوي أن جوري جوري دبقوها واللح دبقة كوبان رير كنا وحيد جناين دبقة وجوهو سيا النسيدة وربحنت نقصو قاعدين وحوي أنا مبوليس ووش يجي هو يدا يعرف تقول جاري كيفين قول كودا الباكو وفرنا أباها نقول كو كيفين الباكو وحنا مرك دبكي مرك وقعد وبشي جوري قول كي كتيرين عروتا يهو يد تيخ توس بوكا تاسام مرك وحيس ربطة إن أفرتوه ماشى جيري ودان وهي جوريها سادو بتي وحلا قد بس أنت بدن وواحد سنة على قد بس تي بعد ما تدا كده وهي هي أباها تشيك أنت عقد وكسب بودي أنت قدرك اسمه ونجا وهي هي مركا إن لعدداني إن لعدي إن ودك فيلان كان لعدي هو يدا يو مركي إن والدولة فيلان محي تلابا هو كقادت إن ما دام كان لعدي مجالك ترسن مجالوين كفيلان إن أريد لو كلا واحد أنت بدل مسؤولية قادة مجال ده ما ممكن مجال ده قادة مجالد مركز سي شيغان ديار waxay u yihiin in wax walba oo heerkaas marka ama abaas u baahan yahay inay ka caawiyaan dhinaca caafimaadka oo kale dhinaca guriina ku qalqaaliyaan oo kale iyo waxyaalaha noocaas ah mid kale ummada Soomaaliyeed ee halka joogto dad aad u sharaf badan ayaga laftoodu way u soo gurbanay way u soo gurmadeen heerka oo heel yahay horba waa la garab taagan yahay laakiin dawladda Finland meel maysan ka dhaqaaqin wax weyn mas'uuliyadi waxa haya magaalada waxaa la wixii marka loo baahdo diyaar bay yihiin inay noqdaan u qabtaan way hay waxaan arkay wargeysada ka soo baxay wadanka Finland oranaya in calankii ayaa hoos loo dhigay in arintaas darteed marka ma wadanka dhanba mise waa magaaladii ay ku noolayeen magaaladii ay ku noolayeen ayaa mas'uuliyad waxay go'aan ku gaareen in iskuulada oo kale guriga magaalada oo kale meelaha soo dhan calamada hoos loo dhigo iyaga ixtiraam bay ka tahay macnaheedu waxa weeyaan qofka dhintay ama dadka masiibada soo gaadhay ayay ku ixtiraamayaan way hay in dhacdadan waa markii ugu horeysay oo dhacdo noocaan aan Finland kama dhicinada in afar caruur iyo hooyadood ay hal mar ku wara geeriyoodaan runtii waa mid wadankan ku cusub inkastoo dhacdooyin noocaan oo kale ay dhaceen laakiin awlaad inta gaaraysa ama caruur inta gaaraysa iyo waalid meel maysan ku wada dhiman way hay marka dowladahaas waxaan ognahay in markii dhacda dhacdo kaba soo qaado kalaba ilaahay sabar iyo iman ha ka siiyo aabaha hadii uu hadii dhaawac iyo xagaareena ilaahay u booga dhayo waan u duceynayna laakiin hadii baaritaanku soo dhamaado ma laga yaaba aabaha in uu magdhow helo oo dawladdu ay magdhow ka siiso een waxa soo dhan waa macquul weeyaan kullayda waxa ku xiran tahay guriga latiisa saad loogtaa wadamadan guriga caymisti waxba la gashadaa wareerku markii reerku guriga u soo guuraan ama qofku markuu guriga u soo guuro caymis buu gashanayaa taas caymiskan ku xiran tahay waxa weeyaan kullimaal walba qofka waa la siinayaa magdhow waa la siinayaa marka Soomaalidu marka sidaan way dhacday waana community-guna waad sheegto waa la soo gurmaday marka waxaad iga warataa marka aabihi hadda halkee ku nool yahay sidee sayay xaaladiisa caafimaad sidee tahay waxa weyn dhibaato fara badan baa maskaxdi kaga dhacaysa dhaqtar baa loola cararay dhaqtar buu ku jiray isaga laftiisu laakiin
وركن ما هو بلا كي وربعين تو هني سيدي يقصوا كذا أما جورنالا ده كان فستي وكسر بحاي مكحبس عبد الله أي شيء يعني بختار كي وقت كان حاضر كان ماشي كسر جي أنا وعبك بشيء وهي هي إن أدنى كذا ما أدنى يا ورئيسي قاسي أتسي سي تلفزيون كا إس إم إس مختار محمد أبيب أو كم إذا جارية الصومالية كنول ودن كفيلن إن رنتي وحن كلو آت قوم هاد علينا يا إن فرتمي قان إن سيد علي وحن كلو ما علينا يا محمد عبد الرزاق إن إيوه لما كامر ما ندى إيوه إن فرتمي قال هذا تلفزيون كإس إم إس إلهي سبحانه وتعالى وحن قبرينا إن بدل خير قبأ وسيو ويلكاس الصومالية أفر عرورة يهو يدي أي كنكير يودين وأنا الأقي هاي قفك والدك حنونك أدريم أيو بدل خير غبائي أنه إلهي قبري أنه مختار وكذا ما أدرين يا وقتك يا قالقة يا نسيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.